maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta markii ugu horreysay waxay u fariisatay si muuqaal ama codba dadka dunida ku sugan oo dhani ay u daawan karaan dhageysiga kiis dacwadeed oo ka dhana dowladda federaalka soomaaliya, waxaana gudbiyey xisbiga himilo qaran kaasoo ku saabsanaa duulimaad ee dowladda federaalka soomaaliya is hortaagtay oo madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed iyo xubno kale oo xisbigaasi himilo qaran ka tirsan ay ugu socdeen magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose bishii agoost ee sanadkan 2019. waxaa arintan ee dad badan u arkaan inay tahay tallaabo weyn oo la qaaday, waxaana furtay beej cusub oo ah in sharci lagu kala baxo garsoorkii laysla aado, waase sida loo qaabilo oo go-aanka maxkamaddu uu ku soo baxo sida dad badan ay aaminsan yihiin. waxa ay maanta dhowrkii daqiiqo ama dhowrkii saacadood ugu horreysay maxkamaddu ay ku bilaabatay dood ku saabsan in maxkamaddu ay awood u leedahay in ay qaado kiiskan iyo inaysan u lahayn, iyo sidoo kale dood kale oo ku saabsaneed qareenka sheekh shariif sheekh axmed u doodaya. saddex ayay ahaayeen, laakiin midkii ugu muhiimsanaa ama saddexdoodaba labada kaleba gudoomi u ahaa oo noqday shaqaalo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya oo ay qareenka dowladdu sheegay inuusan ka soo horjeesan karin oonsan la doodin karin. waxaana sidoo kale jiray doodo kale oo muddo hareeyey. waxaase markii dambe gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo ku dhawaaqay doodii hore wixii ku dhammaatay. nooca dacwadda kalabaadna ahaa inaanu jirin qaraar maamul oo kama dambays ah oo saamayn toos ku leh dacwoodayaasha, iyo ka saddexaadna uu ahaa in qareen jimcaale uu yahay shaqaale dowladeed oo aanu awood u lahayn inuu ka doodo maxkamadda horteeda. shawrkaa kadib maxkamaddu waxay go'aansatay labada qodob ee hore, dacwadan inay tahay dacwad maamul, islamarkaana uu jiro qaraar maamul oo laga dacwoon karo, waxayna go'aamisay in loo gudbo duluuca dacwadda. marka qaraarka hortaagaasi uu soo jeediyey gariiqaanka guud, maxkamad waa diiday. hortaaga labaad ee ah inuu yahay jimcaale shaqaale dowladeed, isaguna uu qiray inuu ka tirsan yahay shaqaalaha dowladda kuna jiro bayrhoolka dowladda, maxkamaddu waxay go'aamisay in jimcaale laga joojiyo ka qaybgalka dacwadan, islamarkaana dacwoodayaasha ay difaacaan qareennada kale ee haysta wakaalada gaarka ah ay ka haystaan dacwoodayaasha. wixii intaasi ka dambeeyey wax mikrofoonka lagu soo dhaweeyey laba qareen oo kale oo u doodaya xisbiga himilo qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. waxay labada qareen ee dalbadeen in la siiyo muddo dheeraada oo ay ku keensadaan qareen saddexaad si cidda ay matalayaan ay ugu adeegaan si ay cadaaladi ku jirto, sidoo kalena ay u baahan yihiin la tashiyo inay soo sameeyaan. waxaana sidaasoo kale qareenkii dhinaca dowladda Soomaaliya ka socda uu ku raacay dhinacan in fursad la siiyo, wuxuu kale uu sheegay inuu diyaar u yahay isla maanta haddii la gudagelayo. wixii markaasi ka dambeeyeyna gudoomiyaha maxkamadda sare abokaate Baashe Yuusuf wuxuu go'aamiyey in shan maalmood dib loo dhigo, waxaana himilo qaran laga dalbaday shan maalmood kadib inay la yimaadaan qareenkoodii iyo sidoo kale loo diyaargaroobo dhegeysiga dacwadda. aad iyo aad bay umahadsan yihiin dhinacyadu. maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa soo jeedinta qareennada dacwoodaha ay ku codsanayaan in dacwadda muddo dib loogu dhigo si ay usoo kordhisaan qareennada u doodaya dacwoodayaasha, iyo aqbalka gariiqaanka guud inaana waxba ka qabin haddii dacwadda dib loogu dhigo, maxkamaddu waxay go'aamisay in dacwadda dib loogu dhigo in mudda si ay usoo gudbistaan qareennada ay usoo kordhisaan, waxayna maxkamaddu siinaysaa muddo shan maalmooda inay kusoo dhammaystirtaan hawshiinaas. maxkamadduna waa xidhantay. wax la filayay ma ahayn in maxkamadda sare ee dalka ay u fariisato kiiskan. sidoo kale waxaa dadka aad u hadalhayaan wax oo layaab ku noqday in markii ugu horreysay telefishinka qaranka soomaaliyeed laga baahiyo oo leef looga tabiyo kiis dacwadeed oo ka dhana dowladda federaalka soomaaliya ama wax quseeya siyaasiyiinta mucaaradka ku ahaa dowladda. waxaase dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo sharciyaqaanada ay u arkaan in tani ay tahay tallaabo hore loo qaaday oo muujinaysa in soomaaliya ay gashay marxalad adag ama marxalad ka fudatii hore oo aan sharci lagu kala baxo. abokaate cabdiwahaab cabdullaahi warsame ayaan weydiiyey sida ay maanta wax u dhaceen oo ay bilowga maxkamaddu ku bilaabatay iyo waxa ay soomaali uga dhigan tahay in sharciga ku kala baxaan
xilli ay dalkan uu ka soo kabanayo burbur iyo colaado sukay. Horta waa anagu runtii maba filaynin ba inay uun dacwada hadda uun horkeeni doonaan bacdama dowladdii xukuumaddii ay afduubtay dhammaan kala dastuuriga ahaa ee bardhaarada dalka ee saldhig ahaa. Horta maba filaynin inay maanta dacwada dhigayso. Horta maxkamadda sare waa u hambalyeynayaa, waxayna si dadban u muujinaysaa inay noqon karto maxkamadda dastuuriga ah iyay runtii afbixin u noqon doontaa hadda dhegeysigan dacwadan, bacdama maxkamadda dastuuriga aysan jirin. Marka waa ku hambalyeynayaa qaadiga iyo qudaada dhammaan ee dacwada dhegeysanaysa. Kayskan horta waxa weeye violation of constitutional rights oo xuquuqdii muwaadinka ee dastuurku siiyey oo xukuumaddu ay ku xadgudubtay markii madaxweynihii hore ee Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweynihii hore Xasan Sheikh Maxamuud ay labadooda damcan inay aadaan Kismaayo si ay xuquuqdooda madaniga ah ugu shaqeystaan oo u ogolaanaysa inay meeshii rabaan aadi karaan, dadkii rabaan la shiri karaan. Marka horta dhegeysigaas waa danna waxay ka taafal dembiye dhacay oo ah in xuquuqdii qof muwaadina lagu xadgudbay. Marka dadkii ku xadgudbayna horta constitutional rights kaasna in ciqaab ay la kulmayaan. Dhanka kalena waxa la yiraahaa remedy ama ciwalcelin dowladdu ay uga samayso muwaadiniintaas xuquuqdoodii lagu xadgudbay oo monitori la ah, yani xagga dhaqaalaha. Inkastoo aanay filaynin in madaxweynayaashu ayagu hadda ay dalbanayaan dhaqaale, maxaa yeelay dalkeennu maba awoodi karaba magdhowo inay la siiyo, laakiin ay kasoo bixi karta in apology iyo cafin iyo xaalmarin afeed dowladdu inay qirata hadalkaas inaga ay kasoo bixi karaan. Marka laba dacwadu laba isu dhex isu hortaagan tahay, crime dhacay, dembi dhacay oo qof la rabay xuquuqdiisa inuu exercise gareeyo lagu xadgudbay, iyo in dadkii ku xadgudbay waxaas marka hadday yihiin askartii horjoogsatay madaxweynayaasha, dabcan askartaasu dad baa amar siiyay, dadkii amarka siiyay marka maxkamad in la keeno. Haddii madaxweynaha ama prime minister ka tahayna, bacdama ay ku xadgudbeen xuquuq dastuuri ah oo shuruucdii dalka, ayaguna markaas wax la yiraahaa impeachment ayuu horseedi karaa in madaxweynayaashu inaysan ahayn iyo prime ministerku inaysan ahayn dad fid ku ah oo ama inay maamulaan aysan xaq ahayn, bacdama shuruucdii dalka ay ku tumteen. Marka bilowgaana hore waxa weeye in la cadeeyo crime inuu dhacay. Horta crime inuu dhacay, crime markuu dhacayna in la saaro doodeeda xageebay marka ku fadhida ama askarigii ma diyaaradii la xanabay iyo amarkan bixiyay madaxweynayaasha iyo tii dambo raacday markii dambe madaxweynayaasha loogu diiday inay badbaadin aadaan. Marka waa arrin fiican waa maasan tahay. Dooda maanta ugu badan waxay ahayd in dowladdu ay dhahaysay qareenkeeda maxkamaddu awood uma laha inay qaado kiiska noocan ah oo maxkamad dastuuri ah ma ahan, iyo in aysan dowladdu soo dacweyn karin rakaab, laakiin hay-adda duulistu dacwo ay u geli karaan oo kaliya shirkaddii duulimaadka iyo hay-adda duulistu dacwo dhex mari karto oo rakaabkii iyo dowladdii loo dhexeeyo. Dood noocaas ah tahayna waa laga gudbay maxkamaddu haddu inay qaadi kartay sheegtay. Bilowgan hadda ku muuqda sidan hadday wax ku sii socdaan, maxaa isleedahay oo natiijo way soo bixi karaan? Ma in garsoor caadila la helo oo go'aan sax ah soo baxa, mise inay faragelin dhici karto? Horta waxaa guul weyn ah oo runtii aan ku hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel joogto baan ugu hambalyeynayaa in tallaabadan maxkamaddu ay ogolaatay inay qaadi karto dacwada horta inay tahay bilasho hor leh iyo wajh cusub oo dalkeenu galay. Dhibka sabaha la kulmo in maxkamaddu ay ogolaatay inay dacwo qaadi karto crime ah, dembi dhacay oo ka dhacay xadgudub dastuurka lagu sameeyo. Marka waxaan iskeynaynin fiiri dowladdu ninka u doodayaa inuu yiraaho dacwadan waxay u taalaa
shirkadii diyaaradaha iyo dadkii dhibtu ku dhacday haddana yiraahdo jurisdiction uma leh maxkamadan inay qaado ayada ruuxeeda waxay tahay conflict waxa isdiidan ay tahay waxa way dawladdu dastuur yaa ku had gudbay horta dadkan in la yiraahdo idin ma qaadayno shirkad inay tiraahdo ayadu kuma qaadaayo waa kiis caadi ah diyaaradu waa diidi ka dhaayay tiraahdo halkaas ma aadeyno waa ganacsi laba qof dhex maraya laakiin airportka waa airport dawladeed waay hawadana waxa control dawladda controlsha diyaaradina ma oranayna anagu ganacsigeena madaxweynayaashii hore ma rabno mana idin qaadayna halkaas ma aadeyno waxa la yiri xanibaad baa dawladdu waxay saartay meesha la yiraahdo Kismaayo xanibaadaas ruuxeeda illegitimate oo sharci darro ah constitutionka iyo shuruucda dalka u taalana ay diidaysaa marka difaaca qofka qareenka waa dawladdu waa weak ama waxa weeye ma cusla ma yani culays ma lahan waxaad moodaa maxkamaddu ku yani fiiri xuquuq uu gudbay maxkamaddu jurisdiction uma leh xuquuqdan ma qaadi ka dacwadan ayada ruuxda dawladdu inay ku dacwayaa laga rabay inay sameeyso maxkamada maxkamada dastuuriga maxamed abdullahi farmaajo laga rabay inuu sameeyo dalkiina dalka dastuurka dalka asaasi ku taala haday soo olin marka xuquuqdan muwaadinka oo lagu xad gudbaayo waa in la helaa meel qaadi karta waa in la helaa meel meesha qaadi kartana waa maxkamadda sare waagii hore oo dalkeenu marka marjici lixdankii aanu noqonnana maxkamaddaasa maxkamadda dastuurka ahayd ee dalka ayada ahayd marka ayada loo noqonayaa doodan qareenka dawladdu culays badan iyo cuskasho badan midna ma lahan maxkamaddu waxay meesha ka saartay qareenkii u dooday xisbiga himilo qaran oo waliba ninkii ugu sarreeya ahaa sidii la sheegayo waxaa la sheegay inuu ka mid yahay shaqaalaha rayidka ah ee dawladda isagana waxa uu sheegay inuu warqadiisa iscazilaada shaqo ka fariisiga ahna ay taalo xafiisadii dawladda marka ma qof noocaasi ah weli dawladdu aadan jawaab bixin oo aan laga aqbalin shaqo ka fariisigii inuu qareen u noqoyo xisbi mucaarad ahayna maxkamaddu waa diiday ka war arrinta noocaas ah sharciyeed horta waxay ku xiran tahay xisbiga qofka asagoo horta dawladda u shaqeeyo qofka asagoo kamid ah nidaamka dawliga haddii uu dawladdu asagu ka tirsanaa uu ka soo horjeesto oo falal ay sameysay uga soo horjeesto dabcan waxaa laga rabaa asaga culays kale oo waxaa ku dhacaya in argoosi lagu sameeyo shaqada laga cayriyo sidaasa laakiin haddiiba asagu hadda geystay inuu ka tago shaqadii dawladda si ugu madax banaanaada dacwadan culays usaga imaanin dawladdu haddii ay diiday asaga ruuxiisa laga rabaa inuu cadeeyo maxkamadda laga rabaa in la cadeeyo ninkan in lagu dhibaayo in lagu dhibaayo inuusan maxkamadda suusa u tegin dawladdu ay resignation kiisiyeys calaasadiis haysataa marka waa taatiiga looyarada iyo dadku runtii ay maraan marka inaan laga caajisin waxa weeye inta badan haddaynu xayndaab sharci ku doodayno runtii waa ifafaale cusub oo dalkeena kusoo kordhay in oo lagu riixay dawladda iyo dhinacyada ishaysaa markastaba inay sharciga maraan si dawladnimadu ay noogu adkaato marka dabcan waa inay dawladdu ay siisaa resignationkiisi hadduu gudbiyo asagu hadduu gudbiyo uma taallo asaga dacwadiisa waa sii wadan karaa asagu dhankiisa waa iska casila shaqadii dawladda ama konishka waa kala soo baxay marka maxkamaddu ayadaa laga rabaa inay gasho ama qof kale inay deenligeed garaystaan xisbigan himilo qaran oo dacwada usii wadi kara go'aanka maxkamaddan sidoo doonaba ha noqoyo haddii uu noqoyo mid dawladdii dembi u saaraya ama haddii uu noqoyo mid ay ku guuldareystay nicii keenay himilo qaran sumcadda dalkan usoo hoyin karto waa maxay faa'iidada dalkan ugu jirta iyo garsoorka soomaaliya oo dhib badan laga sheegan jiray waxa maxaan ku yiraahdaa nuuc u qaabil waxay keeni karto wax weyn bay keeni kartaa fiiri maxkamaddu fiiri waxay maxkamaduhu la mid yihiin shiikh fadwooday weeye inta badanna shiyuukhda ama dadka culummada ah oo fadwooda go'aanka xataa haddii go'aan khaldan ay qaataan inta badan marada lagama qaado waa la dhowraa maxaa yeelay marjac dambe loo sii noqonayaa ma jirto marka horta maxkamaduhu inta badan society ama mujtamaca ilbaxa waa dhowraa society markaan leeyahay dawladuhuna waa inay dhowraan marka maxkamadda anigu waxaan ka filanayaa
hadayba ogalaatay maxka inay qaado xogaa giishanaanaha iga muuqata giishanaantaas inay ku adkaystaan inay sharcigu wuxuu qabaa iyagu ay raacaan ee maxkamada sare ninka hadda hoggaamiyaha ka ama gudoomiyaha maxkamada sare wuxuu ku yimid magacaabis ee hadii garsoor ahaan oo si caadil ah u qaabilo oo ay noqoto in dawladdii arintan ay ku guuldareysato maadaama magacaabis ku yimid lagu xanto garsoorka Soomaaliya oo madax banaani haysan maxaa dhibaato soo gaari kara gudoomiyaha maxkamada sare dhibaato soo gaari kara hadii qof ay mas'uul ah madaxweynaha uu yiraahdo anaad iga hortimid oo sidii dhaqan caruureed ciyaaleed inaad waa saahi fiirisay meeshana waa ka qaaday taasina hadda waa dhib hor leh oo waxay gelinaysaa dalkeena nidaam darri gelinaysa iyo in laga kalsoonaba marka madaxweynahana waxaan kula talin lahaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo dadka hadda xukuumadda kula jira inay xaq dhowraan go'aanka ninkaas uu qaato gudoomiyaha baa maxkamaddu qaato gudoomiyaha maxkamaddana waxaan ka fiirayna asiga bacdada horta inuu wajigiisa saaro oo si fiican u arko madaxiisana ka saaray jaanibka siyaasiga ay leedahay iyo waxa asaga kaga imaado laakiin uu noqdo qof dabagala dhacdadaas dhacday oo sharcigii dalka lagu qayra wiilka hadda maxkamadda joogaas uu qoyib ka yimid sidaan ogahay dalka wuxuu Soomaaliya u yimid dal inuu yahay buu yimid xamar buu fadhiyaa hargeysa ma joogo waliba dadkii uu ka yimid dad sheeganaya waa inay in la kala go'ay waxa uu ogolaaday in san maxkamaddii sare dalka xukumo waa hay'adda dawladnimo oo ah inaynu nahay hal qaran oo qofka soo sheegta inuu ka go'ay ama inuu ka baxay yaani waxa isku kaayahay waa sharci waaye asaguna sharci uu meesha ku joogay hadda qabiilnimo kuma joogo